dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo ku dhaqan degmada Diisoor ayaa bilaabay olole nadaafadeed oo ay ka bilaabeen deegaanada hoostaga degmadaasi. Waxaana qayb ka ahaa ololahaasi mas-uuliyiinta maamulka degmada Diisoor sida uu ku soo warramayo wariyaheena Xuseen Cali Geyse. Ololaha nadaafadeed oo lagu horumarinayo bilicda degmada Diinsoor ayaa waxaa soo qaban qaabiyay ururka horumarinta dhalinyarada Diinsoor DYDO, kuwaasi oo ah dhalinyaro ku midoobay sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen horumarka deegaanka. Haddaba dhalinyaradii soo agaasintay oo goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa: dhammaan waa salaaman yihiin, inta ila joogta intana daawan doontaba ururka Diinsoor Youth Development Organization, ururka horumarinta dhalinyarada Diinsoor saaka, waxay isugu soo baxeen ololo oo nadaafinta deegaanka ah. Hore waxay u xuseen maalinta dhalinyarada adduunka 12 Agoosto, barnaamijyo badan ay qabteen, maantana tan ay ka dhinac ka tahay horumarinta deegaanka. Anigoo Aadan Cabdinuur, isku dubiridaha ururka horumarinta dhalinyarada meel walba joogto, waxaan ugu baaqayaa maanta waqtigiina la joogaa, kaalintiina qaata, qof walbana ha hagaajisto waddanka iyo meeshu deegaan ahaan meeshu markaas uu ku nool yahay. Salaam dhisi oo anus dooradan in waxqabad ku soo degmada inay horumarka dhanka amna, dhanka oo nadaafada, dhanka horumarka bulshada oo sanka baaqna sidii bulshada oo ka dhaqan degmada Diinsoor nadaafada anka dadaalaan. Markii ugu horeysay aad qabtaan miya? Markii anku horeystay iyo markii oo anku horeystay oo nadaafada soo qaban waaye, haankana meesha jaajnaa markii anka danboojtay inay agaana mar walba basaas dhalinyarta inteeganaadan oo nadaafada isku soo wal anku qabsadaan deegaanka. Ololaha nadaafadeed walaa haanka leesan inka eedis iyo may agtaa barnaamijyo badan oo dhanka una kooxaha nabadiidka ee degmada dhibaato fara badan oo unwadatay. Intay meel ku mashquulsanooniya sidii deegaanka dhalinyaradii aan dhalatay oo una deegaanka aan iska sheegna, ururka dhalinyarada ee astaanta suugna ee aan soo busna, waxqabadka abna magaaladan unaan ka shaqaajna, geemeena qasabiya in unaan ka shaqaajna, gobol unaan isaga absana male, abna magaalada oo seef agi, walwal baba dhalinyaradii magaalada isaga aruurtii, danta atay geena qasabtii. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha dib u dhiska degmada Diinsoor oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka ay mar walba garab taagan yihiin dhalinyarada. Saaga Cilisaydi 12-kan soo kacnay maamulka iyo haweenka iyo dhalinyarada, anigu iskaashinayna maamulka iyo bulshooyinka Soomaaliyeed degmada Cilisaydi aan kacnay. Maanta hadda la joogo saacadan 5 saac la joogo ayaan hadda soo gabagabeynay. Waxa mahadii ah anigu iskaashinayna bulshadu waxay fahmeen in dowlad jirto, deegaanka dawladda ka jirta ayay fahmeen. Waxa yeelay hadii dawlad jirin, waxa yeelay in iskaashi lahayd maamul arkeen maamul iyo urur dhalinyarada kama wuu jirin awl. Laakiin haddii waxay fahmeen hadii dawladda meesha timid in urur dhalinyaro la dhisi, urur haweenka ay dhisin yihiin, in gacantoodan dawladdan gacantooda iyaga ay ku jirto ayay ogaadeen. Xuseen Cali Geyse, RTN, degmada Diinsoor.